arin aan ragii u dhicin ayaa maanta ka dhacday. Maxuu ahay ama ku dhacday saameysay ummadda soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, khaasatan soomaalida ku nool dalka Sweden? In ka badan 50 qofood oo Soomaali ah oo maanta u socotay magaalada Muqdisho oo ka baxaysay airportka dalka Sweden ayaa maanta halkan ku xayiran. Qolada Turkish Airlines waxay leeyihiin waxaa saakay noo soo dhacay warbixin ama wargelin ka timid immigrationka Soomaaliya ama immigrationka Soomaaliya oo dhahaya qofka Soomaaliga ah ee u soo socda magaalada Muqdisho waa inuu wataa baasaboor Soomaali ah ama inuu wataa casuumaad. Arrinkaas ayaa maanta halkan ku xayiran yihiin in ka badan 50 qofood sida arkeysiin. Dadkan waxay soo istaageen kolkan tre ama saddexdii galabnimo ilaa hadda oo shantii iyo xoogaa tahayna way sii taagan yihiin, welina wax xal ah ma jiro. Waa arrin lala yaabo, kolley ma garan karo sidee ku dhacday. Ma wasiiradii xilkoodii waayey ayaa qaskan suubiyey, ma arrin dowladda iyo madaxdeedii sare wada og tahayba kolley anigu ma karan karno sidee xaalku yahay. Laakiin waxa uu halkaa taagan u arkaysaan waa Soomaali. Diyaaraddan inay kacdo waxaa ka dhiman wax ka yar 40 daqiiqo. Halkaas ayay wada taagan yihiin cidii allaale cidii gaarsiin karta madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha dalka. Arrinkan hala gaarsiiyo. Qolyaha immigrationka arrinkan hala gaarsiiyo. Waa arrin maanta halkan ka dhacay in qof dalkiisa u socda baasaboorkiisa ku caddahay inuu Soomaali yahay, in la dhaho dalkaaga ma aadi kartid waa wax aadi aadi cajiib u ah. Waa arrin fiican haddii dalka Soomaaliya kuwadii heshiiyeen dowladda Soomaaliya go'aan ka soo saarto arrinkaasi. Laakiin iyadoo wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii ay wada baasaboor ajnabi wataan, in shacabkii halkan lagu ciqaabo waa arrin aad iyo aad u xun. Xeer waxay gaartay xataa tiro badan arkii dadkii in lagu waco maxuu ahaay qolyihii amniga si wax loo xaliyo. Arrinkaas ayaa maanta soo kordhay. Waa wax aad loola fajaco runtii, waa arrin aad loola fajaco. Halkaas dhowan wada arkaysaan wada Soomaali in ka badan 12 qof oo sukurida iyo hay'adihii ammaanka ayaa wada jooga halkan. Waxaa loo wacan wada ka mid oo meesha wada dhooban, waxaana sabab u ah arrinkaasi warbixin ka soo baxday immigrationka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixakiin Aadan ku salaama arrinkaasi la wadaag insha allahu tacaala qolyaha dowladda, madaxdeena sare la wadaag. Waxaa maanta halkan ka dhacay in Soomaalidii lagu wada xiro in qofkan baasaboor Soomaali aan wadin inuu ka bixi karin airportkan ama casuumaad ama muxuu ahaay galaasho oo ka haysta immigrationka. Emailka immigrationka ayaana la siiyey. In ka badan 50 qofood ayaa waxay u direen baasaboorradoodii, ilaa haddana wax jawaabe lagama hayo. Dadka halkan ay wada dhoobay yihiin diyaaradda Turkish Airways inay kacdo waxaa ka dhiman wax ka yar 40 daqiiqo. Kolkan 6 ama 6 maqribnimo diyaaraddu way kacaysaa. Ummaddii Soomaalida halkan ay wada dhoobay yihiin qolyaha Turkish Airlines waxay leeyihiin waxaa warbixin oo saaki markaan kombiyuutarada aan furnay aan u imaanin weeye, ma ahan wax horey u jiray. Arrinkaasi hala la wadaago madaxda sare iyo dowladda Soomaaliya. Aad baan idin salaamayaa, hala wada sheer gareeyo si madaxa Soomaaliya u gaaro arrinkan. Waa in ka badan 50 qofood sida arkaysaan. Waxaa taagan qolyihii ammaanka, odayaashii Soomaaliyeed, dhalinyartii, hooyooyinkii halkani wada taagan yihiin. Aad baan idin salaamayaa.